Wasiirka waraabka dalka Masar ayaa sheegay in Isniintii uu ka helay ogeysiis rasmi ah dalka Itoobiya, kaasoo ku saabsan inay bilaabeen buuxinta kaydka biyo-xidheenka weyn ee loo yaqaano Jeddah sanadkii labaad, taasi oo Masar ay horey uga digtay. Masar ayaa dhinaceeda ku wargelisay Itoobiya diidmo qeyxan oo ay ka qaadatay tallaabadan, taasoo ay aragto mid khatar ku ah xasiloonida gobolka. Wasiirka waraabka dowladda Masar ayaa bayaan ku sheegay diidmada: Masar waxa ay u aragtay in biyo-xidheenkan uu yahay mid khatar weyn ku ah biyaha webiga Nile, kuwaasoo gabi ahaanba ku tiirsan shacabka dalka Masar. Suudaan oo ah waddan kale oo arrintani khuseysay ayaa walaac ka muujiyay badqabka biyo-xidheenka iyo saameynta ay ku yeelan karto biyo-xidheenkeeda iyo xarumaha biyaha. Baaxadda biyaha uu qaadanayo biyo-xidheenkan waxay ku xidhnaan doontaa xaddiga roobabka ka da'a Itoobiya. Ma aragno wax saameyn ah oo hadda laga dareemayo webiga Nile, waxay qaadanaysaa bil ama bil iyo badh, ayuu afhayeen u hadlay wasaaradda waraabka ee Masar oo u sheegay telefishinka maxalliga ee dalkaasi. Masar iyo Suudaan waxay wadeen olole diblomaasiyadeed oo ku saabsan heshiis sharci ah oo lagu hawlgeliyo biyo-xidheenka, laakiin wadahadallada ayaa marar badan hakad galay. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa la filayaa inay ka hadlaan arrintan maalinta Khamiista, waxaana bayaanka uu soo saaray wasiirka waraabka lagu sheegay inuu warqad u qoray golaha ammaanka si uu u wargeliyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Itoobiya ayaa sheegtay ugu dambeyntii inay adeegsanayso xuquuqdeeda ku aadan biyaha webiga Nile oo muddo dheer ay maamulayeen wadamada dariska la ah. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil Group.